marka hore waxaan u tacjiyeynaa dhammaan shacabkii soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkii argagixisada sharci galab ku soo qaadeen halkan. Sidoo kale waxaan allah subxaana wa tacaala uga baryayaa in caafimaad deg dega siiyo in alaalaya intii ku dhaawacantay wax ku soo gaareen. Dabcan dhacdooyinka saas oo kale markay dhacaan dhib waa dhaca, dhimashana waa imaaneysaa, dhaawacna waa imaaneysaa. Ilaahay u naxariistay intii dhimatay, intii dhaawacna ilaahay bogsiiyo. Dabcan sida idin muuqataba waa nimankii nabadiidka ahay oo shaqadooda ahayd mar walba inay dhibaateynta shacabka soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayaa shalay dhibtan geystay. Waa niman un caadaystay inay shacabka soomaaliyeed niyad jabiyaan, inay mar walba un dalka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed gumaystaan. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan afar cunug cagacadda ah oo quri ah kee 47 awdad inaynan sax ahayn dalka soomaaliya intaan ka badan inuu afduubnaado ummadda soomaaliyeed maalin walba sidaan oo kale u gumaadaan. Waxaan rajaynaa shacabka soomaaliyeed inay iska xoray doonaan haddii allah wadale ka raali noqdo. Aniga dabcan waxadda niyad jab gaara ay ugu leedahay waa ka xumahay runtii, waana aada u xanuunsanayaa dhimashada iyo dhaawaca halkan ka dhacay. Laakiin igama niyad jabinaysa, yacni mana dhacdo kasta oo aan kugu dhicinna sideeda waxa oo kugu dhacdo aan ku dhinsiin waxaa rabaa inaan adeeg iyo ka qaado. Ma aha inay niyad jabiyaan, waana howshii aan halkan ka haynana waa sii wadayna, howlo kale cusubna waa sii geli doonaa insha allah. Hadii alla waa sii laba jibaaraynaa, nama niyad jabinayaan haddii alla wadaa kara noqdo. Intaas walaal waxaan u daynaynaa hay-adaha amniga aan u daynaynaa iyaga iskale baaritaankii iyo wixii kasoo kordhanay dabcan iga la wadaagi doona warbaahinta. Wallaahi waxaan isleeyahay wixii dhacay iyo tirakoobkoodii iyo intaasba waxaan u daynaa haddii allah wadaa kara noqdo hay-adaha amniga uun gacanta ku hayay oo ayagu markii horena usoo gurmaday maxaa la dhahaa nimanka cadowga ahaane meeshii ka dadkii shacabka ka badbaadiyay intoodii badneed. Dabcan in aan aada u jecelnahay ayaa naga dhimatay, inna waa naga dhaawac. Laakiin waa dadaalin hay-adaha amniga, ayagaana u daynaynaa wixii faahfaahin oo ku saabsan sida la ii sheegay waa nimankii cadowga ahaa ee meesha soo weeraray. Dabcan waa uun caruur la qalday oo maskaxdooda la rogay, nimankii waaweynaay ee soo qalday caruurtan oo meydkooda meeshan taal, gurigooday joogaan, ilmahooday dhaqanayaan, ilmihii ayagu dhaleen iskuulada iyo jaamacaday u jiraan. Marka waa iska ayaan darar, laakiin waa uun ilmaheennii oo la qalday oo aragtidaas aadka u qalafsan laga soo dhaadhacsiiyey.